wixii uu dhantaan meergame dhudhunkii lamaba wardhaarsan eeyaal shihiido haddana dhayna laagu jiiday dhallida intii loogu wadhay dhuryaduna boobtay maydkooda wixii dhaantay iyo heesa lagu dheelay xasuusteeda goortan ku dhaco dhudhigu rooriye anada dhowrsanayo dhulkii iyo diinta dhiicinaya dhagax bay ku dhaasheen naftii dhababna loo diidiyaha daraaruu ku dhacay haadkiyo aygu dhunyaday daraaruu ku dhacay haadkiyo aygu dhunyaday dhudii iyo ablihii dheemanka ee dheefta biixinayay midabkoodii dhiinka lawaa dhalmana isdaaye dhabii baxay ablihii matalay waa dhigto kalaae dhijaanta wixii la wicii jiriyo wada la dhiqaysan dharaartoocad wixii ay xumaan kaga dhawooshaanba dhagar qabee uraya wuxuu dhala ku jexjeexay dhagar qabee uraya wuxuu dhala ku jexjeexay waxay kaadi dhibiqlaysoy makaan dheeliyaan dumarku bacdhala.